ونقد وعنو وناكس صاحب يا سيتين حال الدين الحمد لله أني واني في أنا ما تفور إيجك إيكيك أين رهني يبلاوي سبحان الله سور الدواد ولا ليالو ما أنت روتين يرسك قوت خوتا وضا كيكا يريسك وحاكا صوتورتو إنبا عادي إيه الدين فاتين مع معاني روحا وينقود معاني تسلق وشا كيكرو وأوغا بديس إنه لسو وداقي لكن نكست فيديو إن شاء الله أسكو ديانا نلسو وداقو demeeshaan waxaan ku dhahay markii la afuray kidib ah xusuustina wax dhe soo duubo taaban zaa'ida ahay zaa'ida madaxliga ahay meesha kabaab ku soo sameey kabaab oo toona ah waaye marka iyo xasameeyay lugeymada sameey waxa sameey bashamel sameey keegi wakasa just wuxiro iga soo gudootay because foornada ay la galiya sidoo kor kareemada ay u dhagto markaas waxaan dhahay la ilaaha illallah ni saaxib ya shi wa ilaa ina uduuba hadda laakin uduuba doon wariya taagara faatin kidib garkaasin xudhay anna uduuba hay kabaabki adiga kabaabka leh hadduubine kabaabka ma sha Allah inna baadi ma hin zaa'ida oo helne kidib waxa dha keenay adin waxa cunaysid aan duube walaale adi kaamiri jecelida naga dhaaf kaamiri billaah aleeki aliwaya kidib kan adri saaka waduuba ku haya rafaa dadkii dhawha dhibay ka saxali dha bismillaah rahmaan rahiim billaah aleeki walaale kaamiri ku walaantay aan duubine kaamiridaada naga bixi kidib khaalid xayda illa waxa rawa habaarti haya dhahay kidib adeerkiisa dhibay oo yun cunay gafiidigan oo codkiisa dhifuray idinka ila dhageysta war hooyo dhaaf anaa ku sumay dhahay faartay shib iska dhaha oo nin cunu geegan oo yin soo codkiisa waa dhifuray idinka ila dhageysta arka marka keegi qaalid afka u gelinayo qaadadu wax ku soo reeba afka gashtay si haam hetaaga tam hawal blubadaas bismillaah raa idaal isku khabaro yaa keeg wallahi ma sha Allah in baadi ma hin zaad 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 ida oo hel ma sha Allah tabaarak Allah happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday war kale afkalo gilla afkalo gilla afkalo gilna محاول يا راجل اخذ استاذي الالعابني سو مركي لسوخ خراحيست كدي بحاكو دال سو افوري اني تعبان ما حنون وحلو سو دري لو سو توري امرجنسي داع ما ركتي ساس وجي لي سو دفت الله ما ديا دولك خادي وا سبحان الله روسين كان المفروض محو اها شل انو ني سو غارو او 4 ايه لكن جمعوني السوغارة بكوس خميس لعود ساروية تعبانا النقضي مضحي الله مضحة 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 سبحان الله كنين حتى وحيك تريواي هيرو حاقا رسالة فريا كنتو كنا موقتاي مركا عربو انام حالة دها وحرورك اكاسو قاد ولا شي مسكح دي مضحة قعنتا بخبنا قعنت هير قعنتي اندها انام قعنا لراد شاقاري انا خاخبتن فاتي مركا الابتي اسكسو ارور شد ما شاء الله تبارك سنو عرب محقوق دين هي الابتي الاب اهد نو سطور ايد ما شاء الله تبارك الله مدربي اسكسو دخي تبسي دخذي كدب صوبحان ده اذن كمان ناق ايه الابتا وحادي لبدينا متكرايو مالا دها yes ma baadi asksu hubiyo waxa dha mid kiraayo areerka u haraayo mise reerka ana iga bixinaysin alaab heems idinka ana niga bixinaayo soo bax idan waxay dhan hadaan naagtaana dhameey anuu waxa dhadaan naag baa ihibo maradan ku jirnaag ma jirtaa ku dhameey waay war alaabti isku soo booteen maxaa ogtay idinka alaabti isku booteenina kaal yar dhahay ana طريق المستقيم ku gridaaya alaab oo gaalo daate kidi walaa taas soo dhaqdhaqo yaa abaya waxay ugu soo dhahday salu markii rootiyada daawada waxa ay qabato ee gabadha shaqaalada ee joogta iska buuri hooshaada qabso xamilna waa ahay urkay koowaad waaye adebolo yaa iska buurinin waxa waa gaare waxa waa adigana waqtigan adag markaa ka baxdo ilmahaaga dhalatid adaa hooshaada yaa cabeesid intii laga gaaray xilligaasne dee waxa ku dhahay iska sabaro waxa ku dhahay laakiin jiifka badan ha badsani ma fiicno ee naadax dhaqaaqi iyo waxa sameeyeen faanteen kidib dhararararax saxmana waxaan ku leeyahay bismillaah raxmaan raxiim bad hanja afkin soo gashta alaabta dhashdee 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 saxanka dhac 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 qaadada keen qashinka bixi oo rood bismillaah qaadadan soo qaad qaadayhi waa habaaranta maxaa inta ku keen dhac qaadada kala dhaq wati kala dhaq tiisiliid dhaq warqaadiyashan yariiska dhaq
waxaan ku dhakii keega dhax war alaabta dhan oo may oo naag iska dhig oo fadhiga ka ka dhigi dhacdada aniga madaxiye qarxooyo war maxay ogtiirid ka alaabta markay ku ool iska barka xasmeen oo iska soo raasiin hooyo joog alaabta iska soo raasiin oo ka iska arga ku dhawa shaqeystay hadeeta horta sorry voice la video hadeeta markuu u horeysan daawaneysid please subscribe ka noo saar subscribe laan dib maxaa noo daawaneysa yaa like na ku dar wee shibs ka dhahay alaabta ma badmaanoose alaab leh dhaxay alaab kala soo buxus waa soo aruurno wee alaab leh dhaqa alaab leh soo aruur dha warreer bismillaah rahmaan rahiim weelkayga xataa mu fud ma ka fakanna ku dhamaan tiraashin waa lagu kulayst xabiibey ayo hey nana ka jaa ka المهم أصح منك يا دع صورة عسيسن ويا ور وحاكو دا قرافة لي ور بكيري لي ور سبحان الله أنا ما أقول هدا فمي الوين أهالي هم حان سميلا هاي أنا كوصان فمي اليروي ها رفات كان ألاب كلمر وياي إلهي نومقن والله بلات الله يا إلهي نومقن guys مارك ألاب تيرا إذا حان كرب اسكرد أخونا باخولي نوحا أرق نوحكو دقى ور كالان دا غنا كافو جينا باستر ألاب تي موادة ما يمسدينو سوغي جلمت كان باست مير كان جني كان جان كان ورخوشي مبدا ما نوس لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم جلمت دي دخ ور شبس كده يا شبس كده هولا دو ما دماته مالك السان للو دقا دكسي هذا أرك كان أسن سوق أبو وروحا كده هاي إلهي حالكوك ديكسان بسم الله الرحمن الرحيم دبديسان بقى نحب ورب حاوة ديكسان دبديسان سي وقتها بسم الله الرحمن الرحيم ورحي عيباني نقري بميهي محاسان دبدها كاردي قادي دبدا بنزيل على قاق شوي ولا علي أنا بات هذا الوين أكواد لي وحا أمالي لأي كريري برستمولة وحا أسكو وصو دل دل محاكا أرقهي ألعبت دخلنا لنا صوت هذا دور يا الله يا خسارة لا حول ولا قوة إلا بالله لكن دور يا باي ناكت دخلت جوكت مرك برستمال سا اسكوبت بدينا ايه وحاملنا دراغة بيون نخذي ور مضح زايدة يقرحو يا هندكيت كان اقود دنبي جلمد لايقا كانتين ان قلاس خلاطة ذا ابو حانا انا ممكو دخكير بقى بيها وكوشوا بيها كورادينا المهم kidib dharkii aad dhaqay daraad maxsuustiin daa ii buuxo dharkii aan dhaqay waan ii laalaway kidib ilma inta la dagaalo remote kama dhaleysiin mise maanta waa lusku baabaay waa lis dilaa taagara faatadik remote kii halaysi ma ba ogna remote ma ogna maxaa laada idib diridin akhlaq xumadiina u jixun yaaliho remote kii markaa saa u dhahay remote halaysi iyo war remote kii aan rabaayo war saa u qeylina markaan saxariire dadkii dhan oo isku dardaran dhar remote kii halay dhalo adiga lasti baby khalid asoo hele ano meeshaan baat kuyun wato masna alaad markaa dhaqayo ku dhagaa ma badneena hooshi debi waxaan ku dhama bal iska ilaalinaana waa lusku shubaa leemiya waa lusku dadadina ku dhaba waxa sidee shinjir alab dhoxo loo dirmiya laakiin ma fi mushkila ya baat naqta dakhleed an leway alaab ta naqso dakhle an leway fi hooshi waad ma sanam ka saxali dhahay remote ka ilo bagadasha ayaa la baran ma remote ka war hala xeela iyo socota maanta maday xanuunki leemiya ma ogey dadkii dhan inaa u shidan oo ya subhanallah marka inta soo qeyli kar marka soo qeliya ugu dambeeyay waxa la dhawaa le remote ka waa ku helay qaalide nadaaf aan seexanay ani waxaan taaganahay markii ii kan cashadood baa la siiyay waa loo dhaqdhaq waa la seexiray markaa seexiray markaa arkay remote kiin oo lahayn xadha hee wallahi inaan igi yeelin soo baxa waa bartay markaa seexanay remote kiin ay qarsateenay markaa ugu dambeey remote markii la helno xaan dhaayay la lahay sariirtiin waa taqaanina kor alaabta dharkii markaa isku soo dhameey hoosh maxaa qabana ilaani u dhaarshay maxaa qabana laba lugina soo saartay shower soo qaatay maxaa ogtay idig mar waxaadii isku soo aaday ام حنجيستي ان مسلسل وحان صرف سو مسلسل ياش سومالي ياش هالمرداد ايش مريبو محافي عم حا قطر ايه مسلسل كامركو سو دوادن تي ماليزيا كم حو هرت مقيسا كم مقيسا لوا الى ولا كم خدشا لو جله لا اله الا مقيسا وحي او دحوريغو مخا كا غلي المهم ما ادري kidi markoo muslimsku soo dhamaadaan ee muslimsku reer Malaysia si noo xanda dhaadha fiirso hore muslimsku reer Malaysia qatar waya dhe ma sha Allah tabarka washidin yahay dadka oo meesha farmer lagu soo tagay video qaybtiis gabgabadan aan war subscribe ka saar like to share comment oo dhiirigelin ka bixi waan i jeclahay
وحاواي شني توانكي كوم حيرا نوغ دمان ميب فيديو مركا سو ديغاي إنا عقلني مسي إنا عقلين سو مركو أني جعل هاي في أمان الله.